saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba waxaan uga mahadnaqaynaa waqtiga dheere ay sugayeen gunaanadka kulankan aan waxa weeye xafiiska ku lahayn. waxaa halkan marti noogu ahaa maanta laba kulan, kulankii hore bangiga dhexe iyo mas-uuliyiintiisa xildhibaanadii iigu horreeyey baa ka warbixiyey kulankii hore waydun qaadateen. hadda kulankan ugu dambeeyey xilliga aanu ku gaadhnay laba saacadood ee dheeraadaanu fulinay waxaanu lalahayn hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo mas-uuliyiinteedii guddoomiyeedii guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxdii waxa weeye ugu muhiimsaneyd hay-adda inoo imaadeen. waa kulankii labaad ee aanu hay-ad ahaan yeelano iyo waxa weeye gol ahaan ama guddi ahaan. markii hore waxaan ugu tagnay xafiiskooda, maantana waxa weye xafiiska noogu imaadeen waxaanu ka wareysanay xaaladda guud ee abaaraha dalka, xaaladda waxa weeye raashin yaraantae dalka, nidaamkooda maamul, nidaamkooda maaliyadeed, kaydka guud ee qaranka, abaarihii jiray iyo duufaanadii waxa weeye muddooyinkii u dambeeyey dalka meelo kala duwan ka asiibay. marka waxaan uga mahadnaqaynaa iyaguna si wanaagsan oo macluumaad badan bay nala wadaageen, hadday tahay xaaladda abaaraha, hadday tahay roob yaraanta, hadday tahay baadla-aanta, hadday tahay raashin yarida, waxaasoo dhan bay nala wadaageen. waanu waxa weeye waajib dee qaran bay ahayd, waajib dastuuriyay ahayd, waa mas-uuliyadaha qaranka inta loo hayana waa intanu, golahana waa golihii wakiilada ee bulshada ka wakiilahaa, iyaguna waxa weeye dee golihii waaxdii fulintay ka mid yihiino waa adeeg bixiyaashii dadweynaha weeye. marka dee waa nidaamkii isku dheelitirka hay-adaha dowladda. aad iyo aad baan mas-uuliyiinta uga mahadnaqaynaa, hadal badan dee muu jirin. wixii kale macluumaadana guddoomiyaha idinla wadaagi doonaa. maan waxaan halkan ku salaamayaa guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, guddoomiyihii iyo xubnihii kale, iyo mas-uuliyiinta hay-adda Norfolk, guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimayaashii. runtii maanta waxaa noo yeedhay guddiga inaanu balxo ka siino xaaladda hay-adda siday u shaqayso, waxa u qabsoomay, waxa qabyada ah, iyo wax halka ay mustaqbalka hiigsanayso, iyo guud ahaanba xaaladda dalku halka ay marayso. warbixin ballaadhan baan runtii ka siinay, iyaguna wixii su'aala ay hayeen oo dhan runtii wayna weydiiyeen, waanan uga jawaabnay. aad iyo aad baan runtii guddida guddoomiyaha iyo guddidaba runtii ugu mahadnaqaynaa. waana waajib qaran runtii oo annaguna hawshii aan ku jirnay inaanu golaheennii sharci dejinta inaanu mar walba fiidgarayno oo aanu uga warramo xaaladda dalka iyo waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxyaabaha caqabadda ahba inaynu uga warranno. runtii guud ahaan waan uga warranay, waxaan uga warranay inay xaalad abaareed oo ba'ani ay dalkeenna runtii ay ka jirto oo saddex mowsim ama saddex waqti siisan oo aynu roob heli jirnay, ummadda noloshoodiinu ay ku xidhnayd aynaan helin ama ay aada u yaraayeen, oo gugii hore oo aada u yaraa, dayrtii oo aynaan gebi ahaanba aynaan helin, iyo gugan maanta oo aynu arkayno inuu aad iyo aad halkii aynu rabnay runtii uu uga hooseeyo. ilaahay gacantiisa ay ku xidhantoo lagu dhargaa, waana baryaynaa inuu ilaahay naga soo furto. laakiin dalkeennii maanta waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ba'an baa ka jirta. intii hore xooluhu runtii jidhkoodu iyo caafimaadkooduba runtii u xoogganaa u wanaagsanaa, laakiin maanta waxaad moodaa in isu guurguur fara badan, kuwii boosaase ka yimid iyo Puntland iyo ilaa iyo bariga Sanaag waxay maanta joogaan Oog iyo eriyada maxay ahayd Caynabo, banankaasay joogaan. culays fara badan baa runtii dhulkii intii yarayda roobku helayna runtii la iskugu wada yimid, qaybu xaggan hawdka iskugu yimaadeen, qaarkoodna runtii way qaxeen oo xuduudahaba meelaha qaarna waa laga baxay. marka runtii abaar ba'an baa hadday noqoto dhinaca hawdkan Hargeysa, culays fara badan baa runtii ayaa ka jira oo aan wax baadihi iyadoo ay ku beegan tahay xilli xagaaya oo roobka xataa da'aa aan waxba soo saaray, cagtana la marinayo xoolihii dadkii ay ka fara badiyen, xeebta lafteedii min saaxil ilaa iyo awdal ilaa iyo selal iyadana waxaa ka jirta culays aad iyo aad u fara badan baa ka jira. gobollada kale oo dhanna runtii waa wax wada saameeyey. awal culaysku wuxuu u badnaa gobollada bariga, laakiin maanta bari iyo galbeed baa culayskii waa uu ka jiraa. ilaahay baynu baryaynaa kaayad ahaan iyo guddidii heer qaranba runtii dadaal fara badan baa la sameeyey muddada ilaa abril ilaa iyo bishii November. hawsha waa la waday, cunta ahaan in ka badan
sidan kun oo qoys oo u dhigma 350 kun oo qof bil raashinkeeda baan u qaybinay waxa kaloo nu qaybinay oo gudida heer qaran ah 2000 ee 24 kun 650 booydood ba ila muddada runtii la qaybiyay laakiin wax ku wada filan ma aha maanta reportkii u dambeeyay soo saaray laba report baa la soo saaray midna waa 13 November midna uu ahaa hadii ilaahay bidkeed kuli 24 April ka u dambeeyay ila million iyo 500 oo kun oo qof baa u baahan baahi cunood u baahan oo u dhiganta 250 kun oo qoys taasina runtii waa culays aad iyo aad u fara badan oo aynaan wada dabooli kareynin international community runtii waxa ay qabteen uu xadidan yahay kolka laga reebo meelo kooban oo si Saudiigo kale oo ay kaalmo fiican naga soo gaadhay dalalka kale runtii aad bay u kooban yihiin waxa xooggooduna runtii wuxuu u badnaa in dawladda Soomaaliland inteeda badan iyo shacabiga Soomaaliland ganacsatada waxay bixiyeen marka runtii dadaal fara badan baa lagu jira culayskiina waxaad moodaa international crisis kan ama dhibaatooyinka dagaalada Ukraine saameyn fara badan oo wixii aad ku yibsan jirtay wax hoose ama caawimo ku bixi ama dadweynuhu ba haybsadaana runtii ay saameyn weyn ay nagu leeyihiin marka culays badan baa runtii ina saaran wax soo saarkeennuna aad buu yar yahay wuxuu ku xidhan yahay roobka oo aad buu u koobnaanaya marka runtii aad iyo aad baan dadaal fara badan baa xukuumad ahaan lagu jiraa laakiin culaysku wuu inaga fara badan yahay oo waxay u baahan tahay in qaran ahaan shacbi dowlad golayaal dhammaantiin inaynu iska kaashanno sidaynu dadkeena iyo xoolaheennaba runtii de nolosheennu ay inta badan ku xidhan tahay sidii aynu u sabati bixin lahayd marka warbixin waafiya baan runtii guddida siinay waanu uga mahadnaqaynaa diyaarna waxaanu nahay mar walba inaanu wixii ay nooga baahdaan hawla anu waajibkeeda anu dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed